Qoysas danyaraha oo ku soo hayaamay degmada Buudle ayaa waxaa la gaarsiiyay adeeq kala duwan sida ay ku soo warramayso wariyaha iyaga Muna Abshir Ismaaciil. Kaamamka barakacayaasha Buudle ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyay deeq raashin ah. Deeqdan ayaa waxay ka timid dowladda Soomaaliya waxaana gaarsiinaya ururka gargaar oo ka howlgala Buudle. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka gargaar Cabdillaahi Jaamac Haaruun. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa uu hoggaaminayo walaalkay Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay oo nooga yimid gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal ee masaafo dheerna soo maray si ay u indhaindheeyaan waxay ka qaban karaan ugu qabtaan mandaqada dhibka ka jira abaaraha barakaca iyo xanuunadan shuban biyoodka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaah baa mahad iska leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa tiimkaas xoogga badan oo maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkoodiiba meeshaas masaafada dheer oo 700 kilomitir gaadhaysa noo soo maray si ay noola qaybsadaan dhibka jira. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad u mahadnaqaynaa ganacsatada, bahda saxaafadda, culimadiinta uu hoggaaminayo Dr. Cabdishaafi Axmed Cali, madaxa jaamacadda Bariga Afrika faricada Buudle oo la odhan karo waa shaqsi ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala meelgalaayaho meeshii loo baahan yahayba geli kara waxna ka qabta bahda saxaafaddan iyana aad ugu mahadnaqaya aqoonyahanada iyo injineerada kasoo qayb galay iyo iyadan loo kala hadhin oo gurmadka abaarta iyo xanuunka ay xataa ka qayb qaadanayaan ciidamada xoogga dalka oo ay filintari ku shaqaynayaan ay diyaar u yihiin mar kasta wax ka dhacaan inay xooggooda iyo tamartoodaba gaarsiiyaan. Meeshan waxaa ka muuqata bulsho isku tiirsan oo doonaysa inay gabcaha isqabsato, sagiir ow kabiir, rag ow dumar. Aad baan ugu wada mahadnaqayaa dhammaantood. Qaybinayno qoysaskan barakacayaasha xoolaha loo qaybinayo waxay ugu dambaysaa deeqdii dowladda federaalka Soomaaliya naga soo gaadhay. Deeqdaasi waxay dhammayd $100,000 oo sool sanaag iyo cayn loogu talagalay. Waxaa Buudle soo gaadhay deegaanka Buudle $20,000. $20,000 waxaan ka qaybinay dhul fara badan. $180 qoys waxaan ka qaybinay riiga galbeed, riiga bari ee magaalada Buudle. $20 qoys waxaan ka qaybinay riiga galbeed ee magaalada Buudle. Qoysaskii kale $100 qoys gudaha magaalada Buudle ayaan iyadana ka qaybinay oo dadkii miyiga kasoo galay iyo dadkii baahnaa ee ugu dhibka badnaa ugu darnaa farta si gaara loogu fiiqay la xulay. Haddana waxaan joognaa oo deeqdii qaybtii u dambeysay ah ee kaamkii barakacayaasha ee magaalada Buudle. Maanta waxaan deeqdan siinaynaa 30 qoys. Waxaa loo sameeyey kaadh kala duwan oo ay ku qaadanayeen deeqda. Kaadhkii ay ku qaadanayeen bay kaga qaadanayeen dadka qaybna xarumahooda loogu geeyey, qaybna waxaa loogu adeega looga sameeyey bakhaarada magaalada qaybo ka mid ah oo ay kaga qaadanayeen kaadhkooda. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dhammaan waa salaamayaa marti sharafta munaasabadan qiimaha badan isugu timid, munaasabadan oo ah deeqdii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka timid ee dadkeeda ay ugu deeqday. Runtii waa isbeddel iyo hididiilo wanaagsan in maanta ummaddii Soomaaliyeed meesha ay marayso abaarta ilaahay ugu beegay dowlad wanaagsan oo waxa weeye ummaddii ka damqanaysa oo meel walba gaaraysa oo meel walba ummaddii Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan dowladdii Soomaaliyeed baa idin soo gaarsiisay guddiyada samafalayaasha ee kala duwan ee ka shaqaynaya gobolka Cayn iyo degmada Buudleba. Dhammaantood annagoo aan kala qaadin waxaan u mahad celinaynaa sida dadaalka badan ee waqtiga faraha badan ay geliyeen, dhibaatada faraha badan ay ku shaqaynayaan. Annaguna intayadaan isla socotay ee samafalayaasha waxaan idinku nimid inaannu shaqada aad haysaana idinla qabanno, aynuna ummaddeenna u wada gargaarno, si guud ugu wada gargaarno. Sidoo kalena waxaan gobolka soo gaarsiinay deeq yar oo daawo ah oo annaguna aan ugu talagalnay xanuunada ka jira inaynu ka qayb qaadano. Maanta waxay taagan tahay Soomaaliya toos oo isku tiirsaday. Waad mahadsantihiin. Maanta booqashada noo soo booqateen waad ka mahadsantihiin.
dad walaalihiin oo barakacyaasha oo koofurta ka yimid barnahay oo jooga magaalada Buuhoodle ku nool aan ilaahay ku soo koobahan og ururka gargaar kaamkan ururka gargaar markii la yiraahdo kaamkan waxa u baahan waa gargaar baa u baahan marka dadka walaalaheen oo reer Buuhoodle waad mahadsantiin Munawshir Ismaaciil Munaladan Somali TV.